shirkii labaad ee gudoomiyaasha waxbarashada dalka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda si ay u heliyaan xubno ka tirsan agaasima waaxidyada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland. Ugu horeyn kulankaasi waxaa daafuray gudoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, isagoo waftidaasi kala duwan ku soo dhaweeyay magaalada Burco. Idinku soo dhaweynayaa dhammaan ergooyinka waxbarashada ee kala duwan ee martidayno ah. Waxaan idinku soo dhaweynayaa gobolkii Togdheer. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Xuseene ayaa isaguna ka hadlay ujeedada shirkaasi loo qabtay. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay shirarka saddex biloodaha gudoomiyaasha gobolada waxbarashada waxaa ugu horeeya dardargelinta waxbarashada gobolada, isla xisaabtanka iyo dabagalka qorshayaasha guud. Qodobka saddexaad, in loo kulgalo xaaladda waxbarasho ee kulmo gobolka lagu qabanayo ama martigelinaya shirka. Qaybintii buwaagta oo mashruucii ugu weynaa ee ahaa buwaagta oo isagana la wada qaybiyey ayaa isagana la eegi doonaa bar isticmaalka gobolka iyo magaalo joogno si aanay buwaagtu ma yihin goob la isticmaalayo ardada qaadato arda walba loo dhiibay iyo dabagalkooda. Duqa caasimada labaad ee Soomaaliland Maxamed Muraade oo goobta ka hadlay waxa uu bogaadiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, islamarkaasina waxa uu ku dheeraaday doorka ay dowladda hoose ka qaadatay kordhinta iyo tayeynta waxbarashada. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa soo dhaweeyey kulankaasi in lagu qabto magaalada Burco. Anaga dowlad hoose ahaan, waxbarashada aasaasiga iyo ta dhexe iyo ta sare intaba waa kala shaqeynta wasaaradda waxbarashada. Waxaa ugu dambeeya oo aan ku wareejin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo saddexdii iskuul ee ugu dambeeyey ee aanu samaynay haddii aan ahay dowladda hoosee magaalada. Maantana haddii wasiirkii wasaaradda nala joogaa waa inaanay faramarnaan nagaga noqonin, aan raddu ka balan qaado, maadaama tayadii aan ka shaqeynay iskuullada gaarigii intaa la isaga gudbilahay lagu soo kormeeri lahaana waa inaan maanta aan ka balan qaadnay baritaan iyo mid xadiira. Waxbarashadii waa isku duuban. Aad iyo aad baan ugu mahadsannahay waxaaleenahay ku soo dhawaada gobolka Togdheer. Gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daawuud Axmed Faarax ayaa daaha ka qaaday lafagurka ay wasaaraddu ku samayso heerka gobol kasta ka gaadho maadooyinka gaarka ah ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ay siiso dugsiyada Soomaaliland. Gudoomiyaha jaamacadda Golise ee gobolka Togdheer Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi odayaal Salaadiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey in kor loo qaado tayada waxbarashada dugsiyada iyo jaamacadaha dalka. Natiijo kastoo imtixaanku aanu soo saarno waxaanu soo raacaynaa iskuulka ama gobolka isagoo iskuula ayaanu xagga dambe waxaanu kusoo raacaynaa in la isgareeyo bal iskuul gobol waliba ama iskuul waliba maadooyinka ku liitay. Ujeedada aanu ka leenahay inuu gobolku ogaado maadooyinka aan ku liito wantaba waa saddex biloodle kulankii koowaad ka dhacay gobol Raawal ee aan ka imiday. Ardaydu waa resourceka iyo mustaqbalka ummadda ay leedahay, laakiin qodobka keliya ee quality-ga in la helo waa asal ee wasiirka doonaya inaa ku dhiirigeliyo waxa weeye in la helo tirada iskuulada samaysan inay gaaraan tiro kooban. Halkan Soomaaliland mustaqbalka waxaa la doonayaa inay u soo baxaan jaamacado kooban oo tayo leh oo ka tarjuma waxa uu dalkani himilada u leeyahay iyo heesu leeyahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Axmed Bakor ayaa u mahadnaqay duqa caasimada labaad ee Soomaaliland, islamarkaasina ku dheeraaday tirakoobka ardayda kala duwan ee dugsiyada dalka, isagoo sheegay in muhiimad gaara ay leedahay dardargelinta isqorista ardayda sanadkani gelaysa dugsiyada. waxaan u baahanahay gobolku inay helaan aqoontay xaq u leeyihiin ee dastuurkiisa. Ma jiri doono arday aan shahaadada dugsiga sare iyo shahaadada fasalka sideedaad haysan
oo fadhiisan kara markaa dugsiyada lagu barto heerka uu dhameeyey heerka sare. Heshiis sanadka wuxuu ahaa in la qoro dugsiyadeena dalka uulada gaar ahaan 10,000 arday oo cusub oo imika fasalada dalka. Caruur fara badan oo quraan joogtaan oo daadi waxbarashada gaadhay laakiin aanad dal iskuulada imani baa jirta. Inagoo mas-uuliyad laga saaratay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan oo gudoomiyaha halkaasii ka hadlay waxa uu ku dheeraaday doorka ay wasaaradda waxbarashadu ka qaadan karto si loo helo waxbarasho tayo leh oo dalka oo dhan gaadha isla markaana waxa uu faahfaahiyay habka iyo hanaanka ay u doonayso wasaaraddu inay ula dhaqanto dugsiyada gaarka loo leeyahay ciddiisi wanaagsan wuxuu odana dhiirin karino waxyaalaha naga maqan ku xisaabtano beegsi aanu samaysano higsi iyo beegsi aynu ku qiyaasayno waxbarashada fikradeyda iyo wixii ay ku joojinahay sidaasi in ay iyadu xilka qaado waa loo dhiibay inay leermariso waa weeyeen wax kale looma jeedo xumaan kaloo wasaaraddu ay u qabtaa mas-uuliyadda gaarka loo leeyahay ma jirto cadaawad ka dhexaysa ma jirto waa intaasi aynu sharciga qaranka u yaalla qubadkeenna aynu ku hogaamino aynu wax ku baro waa intaasi. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.